go'aan waxaan gaaray. Haddii aad ma aragtay iga diidato kadan in aniga iyo adiga isku wanaagsan waxbana aan ku qabin laakiin mar walba oo walaaltinimadaada iyo saaxiibtinimadaada ay sii socoto anigu dhaawac qalbigayga ku sii balaaranayo jacaylka aan ku qabanay uu sii weynaanayo haddii aad tookadan i diido aniga waxba ku qabin xumaanna dhankayga ayna jirin ayaan waxaan go'aansaday in walaaltinimadeena iyo saaxiibtinimadeena halkaan aan ku ekeeyo si qalbigayga uu adiga ku iloobo inkastoo aan u malaynaynin qalbigayga inuu ku iloobi doono intaa markaan dhahay ayaa aamustay oo jawaab aan ka sugaayo inuu telefoonka go'aan u malaynayay haddaan fiiriyey daqiiqadihii way socdaan waxaan ku dhahay ila hadal way aamustay cabaaran ku yidhi waa ku baryaa ila hadal waan ku qancayaa jawaab walba ay siiso laakiin ha aamusin waxaan nahay dad asxaab ah dad walaalo ah inaan isla hadalno oo amaad jawaab iyo su'aal isweydiinane xaqaan isugu leenahay waana midaan kaaga bartay biliis ii jawaab jawaab walba oo maanta ah isiiso waan ku qancayaa laakiin inaa ii jawaabto ayaan rabaa waxay igu tiri xaqiiq haddaan kuu sheego anigu waxaan ahay gabar aad u xishood badan maalintii adiga aan maya ku dhahay wixii ka dambeeyey maalinba maalinta ka dambayso anigu xataa qalbigayga jacayl ayaa kugu jiray anigu naftayda maalinba maalinta ka dambayso jacaylka uu igu sii ballaaranayay waxaan isdhahayay mar labaad layma kugu soo qaado xaqiiqdii waxaa ah ma marka qaar inaan ka shallaynay maxaa maalintii may u dhahday laakiin qof aan may dhahay aniga ku jecel inaan dhaho waan awoodi waaye aniga xataa waan ku jeclahay xaqiiqdii maalintii igu farxadda badan nolosheyda hadday ahayd maalintii ee bil kadib dib ugu soo laabatay carwada aan arkayay maantay waa maalinta koowaad ee nolosheyda farxad si qalbi ah aan u farxo xaqiiqdii waan aamini waaye waxaan ku dhahay ma dhal mase waa ila kaftamaysaa xaqiiqdii waxay tidhi baahidaa jacaylkaaga u qabo haddii aad ogaan lahayd xaqiiqdii mar hore ayaa dib igu soo noqon lahayd waxaan aaminsanahay jacaylka adigu adiga qabto maanta kan aniga aan kuu qabo inuu badan yahay xaqiiq inuu adiga jacaylka kugu horeeyey laakiin waxaan aaminsanahay in maanta aniga aan kaa badanahay xaqiiq adiga mar walba waxaa dhihi jirtay gabar wanaagsan ixtiraam badan ayaa tahay laakiin adiguna waxaa tahay wiil qiimo badan runtii gabar walbana ay ku fikirayso in wiil sidaana ay barato halkaa waxaa noogu bilowday maalmo aad u qurux badan jacayl aana qiyaasi karin shalay haddii aan keligay jacaylka u ahaa iyadana jacaylkii markuu qabtay ay qarsanaysay laba qof isku baahi qabto jacaylkoodana aan la qiyaasi karin qofba qofka kale uu qofkan ilaalsanayo waxaan noqonnay laba qof oo runtii waay cusub uu u bilowday waddo cusub oo runtii jacayl ah ayaa noo bilowday heer waxaan gaaray haddii aan carwada ka shaqaynayo haddii ayna jaamacadda jirin aan labadeena wada sheekaysanno maalinba maalinta ka dambayso jacaylkeena wuu sii ziyaadaayey wuxuu waqtiga socdo oo jacaylkeenana sanad uu jirsaday jaamacad ayaan shaqo ka helay oo ku taalo garoobe waan u sheegay way la faraxday waxaan dhahay shanta bilood oo ugu horayso ee jaamacadda mushaharkayda wixii ka dambeeyo aniga adi waan aqalgelaynaa aad bay ugu faraxday xaqiiqdii shan bilood waxay ii ahayd shan sano xaqiiqdii waan tirinayay waayo xoogaa lacag way ii arursaneyd laakiin waxaan rabay markaa gabadhaa jeceshahay aad guursanaysid wax walba ay ku farxayso waa inaa u soo bisaa waayo maalinta gabar walba soomaaliyeed inay faraxda ay jeceshahay inay tahay waan ogaa shanta bilood ayaa ugu dambayntii soo dhammaatay waxaan ku yidhi noloshaydii waxaan rabaa inaan ku soo noqdo magaalada muqdisho aan reerka kaa soo doonto waayahay ay igu tiri waxaan imid muqdisho gabadhii ayaa doontay xoogaa dhanka familkeeda ayaa caqabad kala kulmay khaasatan hooyadeeda waayo inta badan hooyooyinka waxay jecel yihiin gabdhaha in nin dhaqaale haysto ama qurbaha ka imaado ay ku daraan aniga waan u sheegay waxaan ku dhahay hooyo gabadhaada nolosheeda waan ku filanahay waxaan ahay macalin jaamacad mushaharka aan qaatane labadeena wuuna kaafiyaa dhowr mar aan hooyadeed la hadlay waa iga diiday ugu dambayntii gabadha aabbaheed ayaan go'aansaday inaan u sheego arrinta waan u sheegay waxaan ku dhahay aabbe gabadhaada hal sano iyo ayaan isla soconnaa xaqiiqdii waan isjecelnahay awl caro waan ka shaqaynaaye laakiin maanta macalin jaamacadaan ahay nolosha gabadhaadana waan kaafin karaa aabbe macaan waan isjecelnahay labadeena aabbe hooyo ayaan dhowr mar u imid laakiin hooyo way diiday si cadee waxay igu tiri anigu nin qurbaha ka imaaday ama nin ganacsada ah oo keliyaan gabadhaydii ku daraaya ee waqtigu yuu kaa lumin wuxuu igu dhahay aabbe inaa mar hore ii imaatay ahayd aabbe anigu shalay markaan guursanaay wax lacaga ma haysanin aabbe macaan lacag waxba ma tarto qofka qiimihiisa iyo ixtiraamkiisa ayaa wax taro aabbe haddii ay gabadhayda ku jeceshahay oo iida raalli ee kaa tahay niyaddaada kheyr u sheeg
لمدين وادي سجور سنيسان رنتي أنا جو آد وفرحسن أيام وعي وحن كده هاي نلا شيء دي أبا أيام الله هذلي أبا سوى نعكسن أيو يقول هذلي وحوي جويري أنا جا بشيل مجور سن أنا وحايستو حدي قبل دايكو جعش هاي أنا جا كوب بلنقادة نيدا غير الشك آد بانو وذا فرحني الله ودينا وحي هذا رجع عصب أنا جلاي حقيقة دي وقدم بنتي هبين كمركو أبا حافظ يمد أيو وعي وحوي كيري ويلا يساو وعي هبل أدي هبل مستغانا ها مز جعشين ها أبا ديار ميا أطاي جور كيسا ها أيه كتير مركها سوي حكويري أبا وضياشي سها صاد ديار صاد هصاد درا هاي ذا أنا قال الله الله يا هبينك أيو أبا هاي أطاي جور حكويري حل جان للجوجو قبل سقروح بدن لقاعد صادون تي أويل وحبرت كاسادون تي حقيقة إن أودي دم أهان نك جن عصدها وحوي هاي موجود قبل ده إن يكون جن عصنت هاي موجود كان قربها كي ما هذا موجود لكن لا بقى فوق إسفهمي أو إزج على هذا حاس كي لما دحقل ليسكو من الديدو والسكو صدوية مرول با ويل كاق بادا وانسي ودياشي سايو صادر صنايا سي شرف له ايان ربنا انا كسين بوس كي هويو انا كسو بحدا ايان لغا ربا كدب هبين كي هويو حيقو تري لنكا آباها يا ايقا سو مرتي سو ماها وحان كودا هويو معان ويل كاوا نسجعلنا هاي هويو معان وانا ويل وناكسن اديقا بران دونو سي قروح بادن ايا قبادي مركان دونو نلغو سي اروس قروح بادن ويكو قنع سنتهي ayay dhigatay sidaasan ku aqal galnay labadeena waxaan ku balanay saddex bilood kadib inaa halkan ka tagno oo aan garoob tagno shaqadeeda si aan ma aragto ugu dhawaano labadeena waan ku wada qanacsaneen saddex bilood aad u qurux badan oo farxada ayaa ma aragtay yeelnay alxamdulillaah idoo uur ii leh ayaa halkan ka guurnay waxaan aadnay garoobe halkaas aan tagnay nolol aad u qurux badan oo farxada ayaan ku nooleen gabar ayaan ku curanay nolosheena marba markii ka dambeeyso waxay ahayd mid farxadeeda inoo sii ziyadeysay wuxuu waqtiga socdo cunugi labaad ayaa ilaahayna siiyay waa dareemi kartaa marka macalin tahay jaamacad dhigaysid ardayda wax u dhigaysid waa inay mar walba adiguna kugu daydaan waxaan ahaa qof isbuucii mar walba soo adeegta oo labis soo gata anigu waxaan suubin jiray bisha markay dhamaato waxaan siin jiray lacag oo shoppingkeeda ah anigu laakiin isbuuc walba shay aan soo gadan jiray waxaan arkay xaaskayga mar walba aan wax soo gato xaaskaygu isbedelaysa buuq iyo qaylo keenaysa waxa ku dhahay nolosheyda halkan waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada haylobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ahaa subar carab